ciidamada BMVF iyo hirgelinta nidaamka casriga ah ee biometriga. Sida ay ciidamada BMVF shacabkooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan cirifyada Puntland mudnaanta u siiyaan amnigooda guud iyo kan gaar ahaaneedba badqabkooda hantiyadeed, xasiloonidooda nololeed iyo horumarkooda dhaqan dhaqaale, waxa ay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed uu hoggaamiyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani mudnaan siiyeen xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada dowladda sida ay ugu heli lahaayeen nidaam casri ah, hufan oo horumarsan. Nidaamka casriga ah ee biometriga waxa uu ciidamada u sahlayaa inay xuquuqdooda u helaan si toos ah. Waxa uu leeyahay fara iyo indho lagu aqoonsanayo askari kaste, taasi oo caddaynaysa ka mid ahaanshaha ciidanka. Waxaa shardiya in askari kaste loo furo akoon uu ku leeyahay bangiga, kaasi oo uu si toosa mushaarkiisu ugu soo dhacayo si dhib yarna uu maamulan karo. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay nidaamka biometrigu waxaa ka mid ah xogta ciidanka oo sugnaata, xuquuqdiisa oo lagu jaangooyo darajadiisa ka mid ahaanshiyaha hal ciidan, mana jirto fursad uu askarigu laba ciidan kaga wada mushaar qaadan karo ama uu kaga wada tirsanaan karo. Waa qorshe ay ciidanku ku helayaan xuquuqdooda nidaamka danabaysan ee lacagaha la isugu diro ama lagu kaydiyo. Ugu dambeynna waa nidaam ka hufan musuqmaasuq, caaglaysi iyo lunsasho hantiyadeed. Taliska guud ee ciidamada BMVF oo ka duulaya awaamiirta madaxweynaha dowladda Puntland ee ku aadanayd hirgelinta nidaamka casriga ee biometriga waxay horaantii sanadkii 2020 guntiga u xirteen hirgelinta nidaamkaasi, waxayna hormuud u noqdeen ciidamada kale maadaama ay BMVF horeba u isticmaalayeen nidaam aan ka fogeynkaasi balse kani uu ku horumarsan yahay, taasi oo sahashay in la fahmo oo la dhuuxo faa'iidooyinkiisa ayna ku dhiiradaan dhammaan ciidamada kale ee dowladda Puntland. Saraakiisha fahanka furan ee xafiiska ciidanka waxa ay markiiba galka diiwaangelinta ciidanka ee nidaamka biometriga u hirgeliyeen sidii qorshuhu ahaa si dhaqso ah, iyaga oo bad u jeexay buuraha uga tallaabay bacaadka u maray si ay u gaaraan talasyada fogfog ee ay ku sugan yihiin ciidamada BMVF, iyaga oo ka difaacaya dalkooda kuwaasi oo ku teedsan dhammaan gobollada Puntland, bad, buur iyo bannaanba. Markii ay arkeen ciidamada BMVF maxsuulka ama natiijada wanaagsan ee nidaamka biometriga, waxa ay garowsadeen inuu yahay mid dahabiya oo u horseeday inay ku dhitaystaan hantidooda si ay ugu aayaan mustaqbalkooda dambe, ehelkooda iyo qoyskoodana goor horeba ay u gaaraan waajibaadkii ay ku lahaayeen. Waxaan laga diiwaangeliyey nidaamkan casriga ee biometriga, waxaan maqlay, waxaan la siiyey kaarar cusub, waxaan naloo furay Islaam Bank, waxaan naloo ku xiriiriyey mushaaraadkayga iyo xuquuqahayga asaasiga ahaa ee aan lahayn. Waxay hadalkani uu leeyahay faa'iida uu leeyahay oo ay tahay oo ah in akoonkaaga lacagta aad mushaharkaaga helaysid, xuquuqdaada helaysid, akoonkaaga aad ka maamulan kartid lacagtaada adigoo akoonkaagina haysta, xuquuqdaada ciidankana aad helaysid bil walba markay dhammaato lacagtii oo dhammaystiran kumbuleed. Habkan waa nidaam cabsiriya, waana xuquuqdayda aan ku qaadan karno saan doonan aan u isticmaali karno. Qaabka qora ee dhowr soo dhici jirtay wuxuu ahaa sahal, waa la qaadi jiray adoo gacmo badan bay mari jirtay, meelo badan bay mari jirtay, balse maanta waxay toos ugu soo dhacaysaa ama usoo gaaraysaa iyadoo aan intaas oo dhan marin akoonkayga Islaam Bank oo aan si kasta uga maamulan karno. Waxaan halkan aad iyo aad ugu boorinayaa ciidamada kale oo Puntland, annagu waa marray haddaan BMVF nahay, in ciidamada kale oo Puntland ay maraan meel kasta ay joogaan habka casriga ah oo ciidamada loo diiwaangelinayo. Annana maanta waa isdiiwaangelinay, howlwadeennada hawshan ku shaqale iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu rajayn weynahay inay sidaa ay si ka fiican ay u sii wadaan ciidamada Puntland sidaa ay isu diiwaangeliyaan. Taasina waxaa loo fududeeyo halka uga mahadnaqaya oo ku yahay madaxweynaha dowladda Puntland, labo agaasimaheenna iyo waxyaha kale oo saraakiisheenna. Madaalayaasha aan marnaba ka habaabin hirgelinta iyo helidda Puntland nabad ah, bad iyo birriba, xasiloon oo horumarsan, waxa ay har iyo hameynba diyaar u yihiin difaaca dadkooda iyo dowladdooda iyaga oo aan ku xidheen wax shuruuda gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, taasi oo macnaheedu yahay inay wax kaste kala weyn tahay nabadgelyada shacabkooda iyo dalkooda.